munaasabadan oo loogu baroor diiqayay dadkii ugu dambeeyay ee ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena looga hadlayay sida Banaadir State ay tahay inay xilligan ugu istaagto dadka dhibaatooyinka ugu culus ay soo gaarayaan, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa loogu baaqay dadka ku nool magaalada Muqdisho in ay meel uga soo wada jeestaan dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee markasta ku dhacaya, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in la taageero shirka uu ku baaqay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cadde Gaabow. Kulanka ayaa sidoo kale intii uu socday waxaa hambalyo loogu diray haweenka Soomaaliyeed oo 8 Maarso u dabaaldegayay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay kana warbixisay ujeeddada kulanka gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee haweenka ee UK Qaali Xasan Cadow. Inta dhimatay Ilaahay naxariista janna ha siiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay inuu u boogadhayo ayaan isugu nimid. Waxa kaloo daba socdoon isugu nimidna waxay tahay dadkan ku nool gobolka Banaadir ee 4 milyan ah oo xaq iyo xuquuqna aana lahayn, 30 sanana barakac iyo daal iyo dhibaato iyo gaajo ku jiray, meeshayna steexa ka heli lahaayeen, meeshay macnaha ka nasan lahaayeen, meeshay dhibka uga bixi la'aayeen, ayaa waxa waajib ay u yeesheen dhaxalna u helen maalin walba dhiigooda gardarro inuu ku daato. Waxaan rabnaa marka caawa jaaliyadda waxay isugu timid oo isugu timid gaar ahaan jaaliyadda qaybaheeda kala duwan sida golaha wakiilada ee Banaadir State ay caawa in ay shuxuurtoodu ku cabiraan dadkan dhiban siday dhibka uga bixi lahaayeen. Qol walba ama deegaan walba dadkiisa ayaa nabadaystay. Haddii aanay dadka Muqdisho u kicin ay nabadaysan gobolkooda weligood saanay ahaanayaan. Waxaa la isu bedelay hadda habeenkii in la qarxiyo markay seexdaan maalin intii la dhameeyay ayaa waxaa la isu bedelay habeenkii in ayagoo hurdayay in la dhameeyo la qarxiyo ayaa la isu bedelay. Saraakiisha ka soo jeeda deegaanka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay la wareegaan amniga deegaanka, inay la wareegaan ayaga xaq u leh, ayagaa garanayo inay la wareegaan saraakiisha deegaanka, saraakiisha Muqdisho joogay ka soo jeeda deegaanka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan halkan ka taageerno siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka Banaadir ee ku dhawaaqay shirweynihii aan ka codsanay ku dhawaaqay. Waan taageeraynaa, diyaar baana u nahay, waana waxa ayna fareen. Waxaa igu dambeysay muddo 6 bilood ah Muqdisho aan tagay. Muqdisho xaaladan kusoo arkay xaalad aad u adag waaye, marka ma ahan wax la fiirsan karo ama loo dulqaadan karo. Marka waxa waaye hadda arrinta aad iiga xuma, aan aad uga xumaaday Soomaaliya Banaadir, waa xuquuq la'aanta. Wadankeenu waa inuu xuquuqdiisa helaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waa magaalada laga soo askumay oo ah magaalada gogosha u fidisay Soomaaliya oo dhan. Ilaahay dal iyo dibad oo wakiil looga yahay maqaankii ama Banaadir State in aan caawa xaqayni aan ka hadalno dowladda federaalka anagoo taageersan, aan rabno in aan helno golaha wakiilada xaqa ay ku lahaayeen ama golihii deegaanka in annaga dhexdeena aan ka doorano. Muqdisho waa caasimadii, waa ummadda Soomaaliyeed ee matashaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in ay hesho Soomaali Maxamedna inagu taageerto in aan xaqayni helno. Haddaan nahay wakiilada golaha Banaadir State, aan ka codsahaa duubabka iyo ugaasyada iyo malaaqiyada iyo imaanka u dhasheen gobolka Banaadir waa inay kacaan. Dadkan loo laynaya waa inay xaqooda ka hadlin oo la cabsi geliyo dhiiranaanta horta laga qaado. Sidaas awadeed waa muhiim in la helo xaqa siyaasadeed ee ay leeyihiin. Nimanka lagu laynayo ee ciidamada ee dadkan ka soo jeeda ha dhammaato inaad dadkiina laysaan, ha u beddesho inaad dadkiina difaacdaan. Dowladda inay ku fashilantay xasilinta iyo nabadgelyada gobolka Banaadir, waxa loo baahan yahay waxa waaye maanta shacabka inay ayaga u istaagaan nabadgelyada gobolka Banaadir, ilmahooda baaba'aya ayaga inay difaacdaan. Muqdisho si qaasay noo taabataa sababtoo gobollada dalka nalama qabaan dhibka Muqdisho oo qaba keligiis. Waa caasimadii dalka, ummadda Soomaaliyeed 5 milyan ay ka badanaa ku nool. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed Muqdisho deganow, fadhiga ka kaca, waa fadhiisiinay fadhiga ka kaca. Canshuur dambe maanta wixii ka dambeeyay ma arkaysin. Shacabka gobolka Banaadirna kacadoon oo 100% idinla galayaa. Soo lama rabo inaan talaabo qaadno,
كدوان مدان هدر لغو جلو وحلو باهن يهي كعضون كسوهر جيده داد كان اللينا هيا بنادر استيق داد كل لينا هيا Soomaaliya waxaan u sheegayaa inay ka kacaan inay canshuurtay dhiibayaan inay xaq u leeyihiin education ay caafimaad inay xaq u leeyihiin in askar daafacda inay wax ka xaq u leeyihiin